fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland waxa ay saaka xildhibaanadu ansixiyeen xeerka baarista shidaalka Soomaaliland. Waxay sidoo kale xildhibaanadu ay ka doodeen xeerka ka hortagga taariibka iyo ka ganacsiga dadka Soomaaliland. Xildhibaanada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muhiimadda uu xeerkani u leeyahay qaranka Soomaaliland, isagoo sidoo kale xildhibaan Guruujo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland uu golahaasi ka hor sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland uu guddida hor iman waayey markii uu yeedheen, sidoo kalena uu diiday warqad ay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland u gudbiyeen guddi ahaan cabasho ku saabsan wasiirka gaashaandhigga oo ka dhagaadeeyay inuu guddida hor yimaado. Saddex qoraalaan ugu qornay taa guddoomiyaha iyo shir guddoon ahaanna waxaa kaga jawaabay inaad idinkuna qoraal u dirtaan. Qoraalkiinniina wuxuu kaga jawaabay inaan golaha u gudbinayni. Waxaan codsanaynaa guddi ahaan in wasiirka arrintiisa golweynaha la soo hordhigo lamaajin mashruucada iyo aad inooga mas-uuliyiin iyada ku guddi ahaan guddi kastana waxaan leeyahay inay soo mariso taasi waa soo jeedin laba qodob oo kale soo jeedina oo guddida shuruuc iyo guddida arrimaha gudaha. Sida Cabdinaasir Yuusuf sheegay xeerka dee ciqaabta guuda inaan kala fadhigan isagana insha allahu tacaala la soo dedejiyo xeerka kale adigoo mahadsan waxay qodobka ka baxsan fadlan soo jeedinayna si kale kusoo gudbin karaa ee waqti badan naga qaada. Qodobka kale aan raacinayaa un waxa xeerka saxaafadda oo isna muhiimad weyn qaranka iyo baxda saxaafaduba u qabto labadaa inaan insha allahu tacaala dedejisano. Aad iyo aad uga mahadsantihiin saaxiibaday wax badan aan nood garaystay saaxiibaday waa ka hadlay waa ku taageersanahay. Kan samayntiisu marka la eego waqtigan maanta joogno oo ay ku badatay adduunka human trafficking amaba taariibintu in si ka ballaaran xeerkan loo dhigo oo waxyaaba badan oon tebaya inay ka maqan yihiin xildhibaanadu ay ka hawlgalaan haddaanay markii hore maanka ku haynin in iminka aada looga fikiro oo lagu daro waqti inta ka badanna la siiyo anoo ixtiraamayo waqtiga hore abjeegta la siiyey xildhibaanada. Laakiin still waxaan qabaa in xeerkan ugu baahan yahay inta laga ballaariyo waxyaaba badan oo ka maqan si u buuxiyo ama u ka farkareeyo. Maadsan qodobka sagaaladba gaarigii waa laga wareejiyay, mar labaadna qofkii falka ku galaynaa waa in isaguna xeer ciqaabeedkii muwaadiniintu marayeen ee sagaalaadba iyo qodobkiisa saddexaadba isagana la marayo waa bankax qaybta saddexaad taana halkaas aan ku dhaafayaa. Qodobada shan iyo tobanaad waa saxanyi sax baanu arkaa, qodobada sagaal iyo tobanaad sax baanu arkaa, qaybta saddexaad ee sharaxaada ah sideedaan iyada u dhaafay kolley guddigu waxay ka garteen waxaan isnay kama caqli badnidin iyadana waa ku taageersanahay. Qodobka lix iyo labaatanaad maglowga iyo cawilcelinta farqada afar iyo tobnaad farqadiisa labaad xeerka habka ciqaabta waxaan arkaa un ayadna inay haddii halkaa muwaadiniinta qaar ay doodka kalnan ayadna ay sax tahay oo sida ay waxaa qodobka labaad ugu dhexgeydhigayaa laba tajaajila saddex qaybood taadoo kale ganaax lacageed oo shan iyo toban kun oo dollar ah ay isuna muujisanaya shan iyo toban kaasan oo la iyadana ha laga saaro. Guud ahaan guddoomiye iyo xildhibaanada sharaftalaba anigu intii aan ka soo akhriyey xeerkan waa intaas. Waxaanse ku dari lahaa laba soo jimeed oo kale ah waxaan ognahay dalkeena xeerka ciqaabta guud intii Soomaaliland jirtayba wax lagu dhaqameeyey xeerkii ciqaabta guud ee dowladdii qaybka ahayd ee Soomaaliya kun iyo lixdankii. Marka maadaama dal dee hadda dhismay nahay isgolaha Soomaaliland awood u leeyahay inuu samaysto ama golayaasha baysaystaan xeerarka ciqaabta Soomaaliland inaan guddoomiye xeerkaas si degdeg ah u samayno maadaama maxkamadaheena ilaa hadda aynu lagu dhaqmay xeerkaas. Marka taana soo jeedin baan ku soo jeedin lahaa intaan in la ganaaxo qofkii sheegi waayo xog. Waxaan ku daray sidoo kale in la siiyo abaalmarin qofkii xogta keena. Haddii la ganaaxo kii xogta sheegi waaya waxaa sidoo kale fiican in la abaalmariyo kii xog fiican sheega. Marka halkaa farqad labaad baan kusoo daray oo odhanaysa waa in abaalmarin la siiyaa qof kasta oo keena xog taasi oo ka hortagta tahriibinta dadka amaba caawisa in la helo tahriibayaal. Abaalmarinta la siinayaana waxay kolba u dhigmi doontaa xogta uu qofkaasi keenay.
qodobka 20-aad ee xeerka barqadiisa E qodobka 20-aad barqada 1-aad qaybtiisa E waxay u qoran tahay inuu isaga oo inuu isagoo xushmeynaya xuquuqda aadamaha uu adeegsado xeelad kasta oo baaris. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka bulsho magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahab Shiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.